magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia ayaa waxaa si rasmi ah uga furmay shir weynaha xisbiga hay'adda talada ee PP, kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyay kulankan oo ay ka soo qayb galeen erga badan isla markaana noqonaya kii ugu horreeyay ee ay qabsadaan tan iyo markii uu xisbigu si weyn ugu guuleystay doorashadii guud ee dalka ka dhacday. Haddaba kulankaasi ayaa markii uu dhammaaday waxaa laga soo saaray qodobada hoos ku qoran. Shirweynaha ayaa noqday mid taariikhi ah maadaama uu qabsoomay xilli biyo xidheenka Abay uu bilaabay dhalinta quwadda korontada. Waxaa kulankan mid gaara ka dhigaya maadaama uu kusoo beegmay waqti laga guuleystay cadowga gudaha iyo dibadda ee weerarka kusoo qaaday. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi u taagan hirgelinta nabadgelyada, cadaaladda iyo maamulka suuban ee shacabka Itoobiya, ahna xisbi mideeyey qoomiyadaha dalka Itoobiya. Xisbiga Barwaaqo, inkastoo ay soo food saareen caqabado kala duwan, haddana waa xisbi isagoo kaashanaya shacabka kasoo gudbay caqabadahaasi una beddelay guulo. Xisbigu waa mid u taagan taabagelinta nidaam dimuqraadiyadeed oo loo dhan yahay. Xisbigu waa mid maanta iyo berriba u taagan faa'iidada shacabka, una tafaxaytay xal u raadinta caqabadaha, iyadoo laga guuleysanayo dagaalka dhinacyada badan ah ee ay cadowgu nagu soo qaadeen. Dib u habaynta, isku shaandheynta iyo sixitaanka dhowaan la sameeyey waxaa ka soo baxay natiijooyin wax ku ool ah. Xisbigu waxa uu si kogonaansho leh ugu shaqaynayaa sixidda galdololada gudaha ka jira isagoo ka faa'iidaysanaya mas-uuliyadda ay shacabku ugu igmadeen doorashadii lixaad. Kulanku waa mid naga caawinaya horusii wadidda guulaha la gaaray iyo sixidda qaladaadka jira. Si kastay ahaataba, shirweynaha waxaa ka soo bixi doonaa go'aano lagu xaqiijinayo ammaanka iyo horumarinta Itoobiya. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.